aragti wacan daawadayaal, anigoo ah Farxiya Khaliif, ku soo dhawaada Farxiya Khaliif Show. Caawa waxaan nasiib u yeelshay mar kale inaan la kulmo ra-iisul wasaare ku-xigeenka, isla markaasna ah wasiirka kaashaandhigga Soomaaliya, Xuseen Ciise Carab, oo booqasho ku jooga magaaladan Minneapolis, oo caawa xaflad aad iyo aad u heer sareysa loogu dhigay meesha caanka aad wada taqaanaan Safari Restaurant. Xuseen, ku soo dhawaa Farxiya Show. Mahadsantahay, waanu ku faraxsanahay inaan Farxiya Show lagu casuumay. Marka aan waxaan rabay inaan ku weydiiyo socdaalkaaga, saan ogahay waxay ku focus ay ku tahay inaad tagtid United Nation. Wax yar ma iga taaban kartaa reasonka aad u socotid, aad visitkaaga ku joogtid? Runtii waxa weeyaan in annagu aan kala hadalno horumarka aan la gaaray, dowladdu gaadhay special xagga security ama military-ga iyo wixii nala qaban karo. Hadda marxalada aanu marayno waa marxaladii runtii aan u baahannahay adduunyada international community-gu inay runtii directly wax noola qabtaan si aan uga gudubno marxaladan adag ee imikaan joogno. Dheeno xoreyntii dalka oo dhan way soo dhowdahay, laakiin waxaan u baahannahay gacanna laga siiyo sidii loo sameyn lahaa administration runtii xaq ku dhisan, si TFG-duna ay baagaraynayso ay mas-uul ka tahay. Taa waxay u baahan tahay markaa runtii in waxqabad weyn nagala qabto xagga international community-ga iyo resourceskii waxaa lagu qaban lahaa mashaariicdaas. Lana waxa weeyaan annagu intayda waa ka soo baxnay dowlad ahaan, dibi xoreyntii iyo maamulkii iyo brograamadii iyo wixii dhan waa isku daba ridnay. Waxaa imika waxaa la joogaa waqtigii international community teeda ka soo bixi lahayd iyaduna. So ma jiraan wadamo kale oo meetingkan ka qaybgali doona, mise waa idinka kaliya Soomaaliya u socotaan oo idin arkayn? May waa annakun baa la hadlayna, adugu gurbaan la ballansannahay UN-ta ah oo aan faraaya kala hadlayno. Su-aalo badan kulley waa lagu weydiiyey caawa, ama meeshaan wax badan waad ka sheegtay. Marka dadka badanaa waxaan jecelnahay inaan ogaano goorma Soomaaliya la xoreynaa Muqdisho, ama ha noqoto anywhere, ama yaa xoriyadda loogaga baahanyay in laga qaato dhinacaasna? Wax yar ma ka nooga tagay? Runtii horta Soomaaliya imika inta majority waa wada xor, oo Muqdisho saa ogtihiin boqolkii boqol waa xor. Gobollada imika waadigooda gobolada dhowd Hiiraan gobol ahaan dhawaan gacanta lagu wada dhigayaa, magaalo madaxdii baladweyn maalinta dhowd waantaan tagnay. Xagga jabooyinka waad ogtahay dagaalka aad buu uga socdaa, dhawaanna way soo dhammaanaysaa, soo afgaaysaa. Xagga dhinaca Ethiopia iyo xagga waa ka socdaa. Marka runtii waxaad moodaa in wixii istaraatijigii baryahaba laga soo shaqeynayay isku soo dabadhacayso, oo dhowaan lasoo afjaray dagaalkan oo Soomaaliya ay kusoo noqonto se ahaan jirtay. Hase yeeshee, laakiin runtii annagu shaqadu markaas noo bilaabmaysaa. Oo waxa weeyaan runtii marka maamuladii iyo systemkiisa in loo sameeyo gobollada iyo dalalka iyo magaalooyinka la xoreeyey. Marka shaqada dowladdu mid dhammaanaysa maaha, waa mid markasta marxalad marka loo gudbo mid cusub aan galayno. Marka anugu taasi maan markasta ka shaqeynaa. Okay, dagaalada oo jubooyinka ka socda, siiba jilib dhibaatada ka dhacday, dilada badan ka dhacday, kolley dadka adduunka dhan waa laga wada socdaa. Wax yar haddaad nooga taabato, haddaana waa taa sheegaysay, yaa ka dambeeyey iyo dadkan ku dhintay meesha maxay yihiin, iyo focuskaas dhinacaasna wax yarma nooga sheegin kartaa? Runtii horta waa saan idin sheego, dagaalka aanu ku jirna annaku waxa weeye dagaal alala dib xoreyntii Soomaaliya. Taas naftirkeedu hadhow mushkilada way ka imanayaan, khaladaadda way dhacayaan. Annaku laakiin dowlad ahaan waxaa naga go-an inaan dadka Soomaaliyeed aan difaacno meel kastay joogaan, oo dhibaatada saaran aanu ka qaadno. Marka waa in saa loo arkaa. Tanjilib imika runtii imika baarita weyn baa socda, se wax u dhaceen waan u tacsiyadeynaynaa dadkii ku dhintay meesha. Allah unaxariisto, anagu waa dad annaka runtii Soomaaliya oo dhan ka tegay. Laakiin annaku aimkay waxa weeyaan inaan runtii iyaka dadkaas meel halkaa degan Jilib inaan xoreyno, oo cadowga ka xoreyno, oo maamul iyo dowlad qarnimada Soomaaliya ay dowladda Soomaaliyed ay ka mid noqdaan. Marka struggle-ka aan ku jirno ma marka qaarkood khalad uu dhacaya, laakiin markuu dhaco annaka dowlad ahaan waxa weyn waxaan ogolnahay in lala xisaabtamo oo aan baaritaan bilowno. Laakiin qolooyinka la dagaalamayna runtii cid la xisaabtantaa ma jirto, leanna waxa weye waxaan na qabtaan annaka iyo kama qabtaan. Marka runtii waxaan marka la ku celin lahaa dadka Soomaaliyeed dhibaatada haysata inaanu ka qaadno mooyaane inaan ugu darno annaku uma joogno, shaqadeedina waa intaan. Horta Jilib, dadkii ku dhintay ama waxyaabo badan ka socdaan ee dagaalada ka socda, Jilib baa la xumeeyey. Aadan aga xumahay Farxiya ahaan, waana u tacsiyeynaa dhammaan dadka oo ku dhibaataysan ama dadka hadda lagu dilay. Marka Jilib maxaa loo iloobay? Jilib is focus-ka, why Al-Shabaabna ay ugu badan tahay regionkaas,
waay meesha kheyraadka ugu badan wadankeenana loo dayacay. Haddii la dayacanayna maxay tahay ilaa ay hadda wax looga qaban laayahay jilib jilib jilib? What's going on? Waa su-aal aad wanaagsan, laakiin haddaad u fiirsato adigu ma degaya meela aan lahayn kheyraad. Wax halkaa ugu dhuumalaysan in waxa weyaan halkaas waa meesha kheyraadka leh ay ka heli karaan, ku noolaan karaan. Nasiib darra markaa dadka halkaas joogay ayay dhibaatadu ku dhacday, nimankaasi ku hayeen weligood. Lamana iloobin, oo runtii haddaanu iloobnay mabaanan tagnayn oo maanta inaan xoreyno maanan goosanayn. Marka aniguna runtii saan ku sheegayo, anigu soomaalinimada waan aaminsanahay, meel kasta oo qof soomaaliyeed lagu dhibaataynayana inaan wax ka qabto oo wax ayabaha aanu goosanay dowladdana ka go-an. Marka runtii in waxaan jeclaan lahaa loo arko tegitaanka halka aan tagayno wax ka qabadka ama dib u xoreynta Soomaaliya ka mid tahay shicibkaasu. Waxaan hubaa marka laga qaado cadowga meesha jooga, noloshoodii hore ee la yaqaanay Soomaaliya inay kusoo noqonayso. Saan ku sheegayna dhibaatada haysata waxa u keenay dadka haysta ku dhex jiray ee ku dhex dhuumaalaysanaya ee nafta u keenay ee runtii cid la xisaabtamaysaana inay jirin. Annaku dowlad ahaan waarun waa ogolnahay in la xisaabtamo, oo dowladda waxa weeye waxay kaga duwan tahay dadkan, waxa weeye qawaaniin iyo shuruuc bay leedahay. Marka waaba ku faraxsanahay in annaka su-aalo nala weydiiyo oo maxaa wax u qabateen oo nalala xisaabtamo. Annaguna shicibkeena aan u sheegno say wax u socdaan, marnaba annaku ma ogolin meel dad jooga ama shicib jooga in cirka laga garaaco wax la yeelo. Saan ku sheegayna imika baaritaan weyn baa socda. Kenyaanka waan la hadleen, wasiirkooda waan la hadla difaaca ciidamadooda. Markaa runtii say wax u dhaceen report fiican baa haddana loo soo wadaa. Laakiin mid unbaan idin sheegayaa, taasoo ah haddii la doonayo dowladnimo waxay ku imanaysaa maaragtay wax bilaash ku iman kara ma aha, waa wax ku imanaya runtii dhibaato in loo soo maro. Shicibka Soomaaliyeedna dhibaatada soo martay meelihii aanu xoreynay baan aragnay. Waxa lagu sameeyey waxa soo maray, wax la qaadan kara runtii ma aha. Marka annaka runtii dowlad ahaan waxa weeye inaan dadkaas meesha ku jira lagu haysto ee hostage-ka inaan soo furanno ayaan ugu jirnaa dagaal. Militariga ama soo noqona TFG-ga militariga yaa lacagta siiyo? Isad ogtahay ba horta runtii imika annaku dadka international community-ga donors-ka ayaaba bixiya oo nagu caawiya. Dhowaana insha allah waxaan ku tali jirnaa inay dowladdu isku filnaataba oo iyadu ciidamadeeda haysiisa mushaar. Laakiin intaa la gaarin runtii annaku intaan TFG-ga nahay runtii waxaan caawiya international community-ga oo donor community-ga ayaanu weydiisanaa, iyakaana markaa ciidamada mushaar noo siiya. Hadda waxay ka hor aad sheegaysay ardayda jaamacadda oo graduate gareeyeen oona shaqana raadinaya Prime Minister-ka Cabdiweline la hadlay, taasna positive san u arko, waa wax fiican oo wadanka kasoo baxayo. Marka shaqooyinka wadanka oo kheyraadka sawir badan arka badaha dadku isku soo sawiraan lately, it looks really good. So marka ardaydan oo kale encouragement maxaad u haysaan as a Somali government? Wax runtii aada lagu farxo waa horumarada aanu gaadhnay. Waxaana jeclaan lahaa runtii in aad taa looga hadlo, leanna waxa weeye maanta Muqdishoda ogeyd dhowr bilood ka hor aan habeenkii la socon karin oo dhowr meel yar la haystay. Maanta magaaladii boqolkiiba boqol dadku waa dhex socdaan, businessyadii waa la soo celiyay, guryihii waa la dhisanayaa. Waxaasna waa dadka shicibka Soomaaliyeed wax ka soo go-ay. Dhallinyaradii imika waxaad arkaysay kood laamiyad meelaha xaafada dhexdooda kubad ku ciyaaraya, badda tegaya, iskuulladii imika ku wada noqday, doonaya dalkooda inay joogaan ay ka shaqeeyaan. Oo wax cusub runtii oo annakiina odhanaya waxaanu doonaynaa wasaaradihii iyo magaaladii meelaha ka shaqeyno intii maaratay dalka ka fikir lahayn se uga baxsan lahayn dalka. Marka runtii waxaan odhan lahaa dadka dibadda joogana inay aada support gareeyaan taa, inay soo noqdaan, inay dalkooda kusoo noqdaan, investment geliyaan. Lanna ilaa inaka aynu kusoo noqonno wax ka qabanno, wax cidina wax nooga qabanaysaa ma jirto. Marka runtii waa ku encourage gareen lahaa inay soo noqdaan, reerahooda iyo caruurdii wuxuu dhan lasoo noqdo oo dalkii dib loo soo dhiso. Middaan kale aan ku weydiiyo again military-ga hadda ka horna waataan ka wareystay dhinaca oo askarta lagu train gareeyo Ethiopia and Kenya sidee hal mar isku imaan lahayn. Haddana waxaad sheegaysay in focus group uu jiri doono oo camp Al Jazeera, and who's funding and when is that going to happen? Madaxweynaha waxaan san ku sheegayba European Union-ka ayaa Jazeera camp iyo trainer dibadda loo diray waxaa fan gareeya. Laakiin runtii waa annaka wax naga go'an oo inaan military-gayga ku tarin gareyno Soomaaliya oo insha allah future-ka kulligood wixii takhasus gooni inaan dibadda loo diro waa plan-ka imika noo socda. Weli si fiican uma bilaabin taasu, laakiin waxaan atleast ku guuleysanay group-ka ugu horreeya Uganda kasoo noqday 900-ka ahaa in markay kasoo baxeen Jazeera camp dabadeedna la geeyo meel xero u gooniya iyaka. Marka waa steps-ka ugu horreeya wanaagsan aanu qaadnay. Laakiin waxaan ku tala jirnaa mustaqbalka insha allah in dadka la tarin gareynayo dhan militariga in Soomaaliya ama Muqdisho noqoto ama gobolada ka magaalooyinka noqoto kale lagu tarin gareeyo kuwa specialization-ka u socdana dibadda loo diro. Dhinaca dumarka maraa ka hadashay waxaad tiraahday wadanka hadda gabdhihii waa wax ayay ka qaban jireen intaasoo sano oo wadankii dhisi doona. Marka so far-na waxaad tiraahday muuqaalkooda wuu yaryahay. Why is that?
وحويان دلك سوهان شري وابن هاي لباسن سنة وحلا سو مري ينو رنتي بربرة وأدمودو إن دبعت يبلاي لكن دمر كل سكيل لوبي رول كي كعيار شرين سو مالي حتى مركي ميجا لتشوقي بدوقتو مانت مركي ميجا لتشوقي كفي عناين ومسؤولين وين غير قاعد شرين لكن وحن وواحد مك لباسن كي سنة وقدم بي أبو رمي لكن إما كرونتي أدم مودين أدل وقصو تشيسدي واللي لق اللي يقف كسوم عليه ده مرجع ما دبر عدة دون تاعها تا مسؤوليت بقى كسرن دبر ليس كتلك واللي سكاش ده واللي سوي ديو مسكح دقف كدمرة مرجع هذا إلى هاي السيم ينوب السي مركا إن تلك إن نوله ودلي هي إن مركا سيف عن لقوه تشد أو عد كسته لو ريستو حتى إيفن إسبشال يوت كحتى لأن يرادا إن برسس كلا لسوق ليه سي مركا هو مارت من نقطة المستقبل كتلك إما كهدي أن لسوق لين إن بريتو لو حب قبنا كران marka runtii programada soo waxaan oran lahaa in aad loo dabagalo waan anagu waan ogolnahay in dumarka iyo dhalinyaradaba ay processka ka soo qayb galaan well I hope so because what think waa loo baahan yahay in ay women enroll code strong ay ku noqdaan and we pray in a more women ay galaan wadanka dhinaca politics ka marka mid ka mid ah inaan ku diyo waxa waa election time lagu jira in United States as you know in Somalia so marka election time ka run one ka to kulli waa san maqla way dhamaatay en waxay rumaynaa taaban karta san ogaahayna waxa la sheegay they gonna go back what may you know blabando no run two do you want to say anything about the election how's going in somalia haga somalia wala ma elections sas ma jiraan hada waxa weeruntii waxa imiko an soo goosanayba sidii un loo sameyn lahaa doorashada in soo socota oo ah in arts marka horday reform ka lagu sameeyo baarlamaanka dabadeed marka baarlamaanka la soo doorto lasku imka la reform gareey la doorto groupkaas marka ay dawladda soo doortaan marka waa processaas uu dabaxdan oo ilaa August laakiin marka processka bilaabmaya waa tii lagu dooran lahaa parliamentarianska tan hadda dhamaatay oo garoway tagaro waxa lagu soo heshiiyay systemki dawladda u dhicay loo maamulka iyo elections soo dhici lahaayeen iyo baarlamaanka sidii loo dooran lahaa waxa ayaa laga wada hadlay laakin imika waxa weeyaan tanobla masa processka waxa parliamentarianski you know xuluddoodi iyo soo doorashadoodi waxa mid kale aan rabaa inaan ku wadiyo waxa waa taas oo kugu soo laabanaya adiga waxaan rabaa inaan ku wadiyo u ordaysa madaxweynaha Soomaaliya in the future ma ku fikirtaa wallahi ma horta qof kasta oo Soomaaliyeed uu jecel yahay inuu madaxweyne noqdo laakiin imika barsha maraayo waxa weey mas'uuliyadda horta la aya ka weyn oo runtii waxa weey waxad madda tii ugu adkayd in aniga la diibay oo runtii alxamdulillaah inuu ilaahay noo qabtay in dib u xoreyntii ama muqdisho ama gobolada Soomaaliya dhan noqoto marka runtii aniga taas ka imkay hor yaalla uma ku jeedaa ilaahay meesha mustaqbalka aan ku dambeyn doono ilaahay baa og laakin runtii attention ka fakartay macnaha somehow in the future in a Somali president you never know like you said you never know like runtii qof kasto Soomaaliyeed uu jecel yahay inuu mas'uuliyadda qaado aniguna maanta runtii waxaan isku taxallujiyaa tan imi kale dhiibay inaan ka soo baxo mustaqbalka insha Allah day wuxuu ilaahay ii hayo ma ogi laakin inaan dadka Soomaaliyeed dhibaatooyinka imi ka haysta aan isku dayo inaan ka qayb qaato sidii uga bixi lahaayeen ma imi ka soo taxallujiyaa laakin insha Allah dhawaan dad waga dantan mashay mustaqbalku mashay noqon doono okay lawa question before I let you go mid waxay ku saabsan tahay al shabaab waxaa tiri way baxan anakay hadda naga warsugaan taasna dhinacaas what you mean maxaad ka waday markaad leedahay iyo way ka baxeen markaad leedahay waxaan maqalno xoogaa yar dhinacaas nooga taaba al-shabaab iyo situation kooda socda hadda al-shabaab situation kooda waqtiyina muqdisho waa laga saaray gobolada inta badan waa laga saaray dagaalkuna aad buu socdaa anaku runtii markastana waxaan u saarin in xagga nabada aan aaminsanahay oo waxaan leenahay waxaan jecelan lahayn in nabad wax kastaaba ku dhamaadaan oo iyaga naftirkooda waa dad Soomaaliyeed oo inay ka soo qayb galaan ma garanaysa systemka laakin haddii taas suuro weydana anaku waxa naga waajib inaan dalka dib xurintiisa dowlad ahaan waa naga saarantay mas'uuliyad marka dad sheekada al-shabaab halkaas ay maraysa okay mid kale last question waxa waaye in qaxootiga Soomaaliya hadda dhibaatooyinkii waa tan isdhaahna way siiraanaysa laakiin newsyadana soo gaara ilban maanta aan radio ka dhageysanay waxay ahayd in ay ka sii dareyso cuntadii ay shortage noqonayso qaxootiga ay sii badanayso 600 600 ilaa 700 oo kun ay sii mareyso marka Somali government madaxweynaha Soomaaliya Sheikh Sharif Sheikh Ahmed iyo Prime Minister ka iyo adiga iyo dhamaantiin sadu aragtan strategy ay wadaan sida Soomaaliya aysan ku socon lahayn qaxootiga ay ku soo noqon lahayn wadankiisa qeyraada sida ugu dhibaatada yaran ku sheegay taaso ah in dib xoreynta la dhameeyo gobolada dhan la xoreeyo marka dadku yahay ku soo noqonayn dhulkooda
imika waxyaabaha ugu nasiib darrada weyn waxa weey dadka imika xamar kale u soo qaxay waa dadkii meelahi beerleydi weey waa dadkii u soo saaray cuntada marka in sida ugu dhaqsaha badan loo xoreeyo regionadoodi ee marka dadku ku noqdan meesha ka yimaadeen oo dib loo dajiyo dibadajin loogu sameeyo marka imika runtii taasina waan ku dhownahay oo waatan ku sheegay guulo isdaba jooga ayaa xoogga dalka Soomaaliyeed keenay marka waxaan qabaa insha Allah marka dib loo xoreeyo dadku ku noqonay guryahoodii laakiin inta meesha dhibaato ka taagan tahay kuma noqon karaan marka insha Allah aba soo yahay Okay, I wanted to say thank you so much for talking to Farhi again. Markale.